بسم الله الرحمن الرحيم وأشر كان يستر جاها chapter 3 lesson 5 chapter 3 chapter 3 lesson 5 أشر كان نوح يكون سابسين phase 2 phase 2 of قرعة of قرعة grand grand conference of قرعة grand conference شروينه قرعة phase كيسي لبعض قدب كوغو مهم سنة وحوه phase 2 where declaration Declaration of Somaliland Independence of Somaliland Independence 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 on 18th of May 18th of May 1991 Somaliland Independence ku dhawaaqideeda ayuu buu face kalabaad ee markaa shirka burcaka leey koor wuxuu ahaa ku lagu qiimeeyay xaaladda lagu jiro isla markaana waxa weeye shuruuc iyo lix article markaana lix qodob ay ka soo baxeen phase ka labaadna wuxuu ahaa phase kii lagu dhawaaqay Somaliland independence marka Somaliland independence ama regain of Somaliland independence qodobka ka hadlay wuxuu ahaa ma phase ka hadlay wuxuu ahaa phase 2 ee insha Allah waxa weeye laba sanadood baa loo dhiibay dawladdi markaas waxa weeyaan waqtigaas qabsatay dawladda Somali Somaliland transitional government Somaliland transitional government dawladda markaas waxa weeyaan u horeysay ee dawladda ay sanam lagu naanayso waxa madaxweyne ka noqday president madaxweyne loo doortay isla markiiba waxa weeyaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa as president loo doortay vice presidentna waxa loo doortay vice president waxa loo doortay Xasan Ciise Jaamac Xasan Ciise Jaamac ayaa loo doortay marka madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliland waa Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweyne ku xigeenkii ugu horeeyay Soomaaliland waa Xasan Ciise Jaamac weeye dawladdaas waxay xilka haysay waa dawladdii SNM baa loo jiray Somaliland Transitional Government waxay ahayd SNM government waa laba sanadood oo mudaxiladkoodu aad buu koobnaa ku meel gaar bay ahayd muddada ay hayeen 2 years bay ahayd achievements fara badan bay gaadhay oo markaa muhiima insha Allah bal hadda wax weeye achievements keenna qayb ka mid ah ay noo eegno